برنامجكم وحافظ ضيصي حوالاتها وشركة حوالاتها عالمية لدن إكسبرس. لدن إكسبرس ولقوا مرمان لدن إكسبرس ملقوا يسو آدمي دادكونا وكل نادي ولله بي كشقيسا قرشهو دون وحاو يهي كدرسو حداد دونتنا وقاقادو سدح دقيقو يوحي لمدا شركة حوالاتها لدن إكسبرس لامه دو كويا لميلا بدن او دونيدا اه وحي شركة دها كالي اوغد وانتهي لدن اكسبرس يدو لعقاها جارسي نيسا قري كستا كوب كستا يوولي بقيت كوستيسا لدن اكسبرس. بسم الله وكفى وصلاة على نبي المصطفى سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا لها شرفت له الصوماليات مال والبود عالم كان نقدها ونيسان مركلة كسو دوادا برنامج كيني قيمها لها نور الإسلام. برنامج كان نور الإسلام وحا ومركي هورسو قل جري مالي والحد أصو عدا مركة أيتاي صدح دا قرن ميمو لكن هذا وحا وبرنامج كسو قل إن شاء الله تعالى حلقني حليدا كدن بيسا شنطة قلب نما مالين والبا أو تلاذة إن شاء الله تعالى. سيدا آد ويجي هوريكو داوتين وحين وغهدلني برنامج رنتي آد وخيمة بدنا أو كساب سنة نمعادة أو الله سبحانه وتعالى ونسيي لكن ويجان وحين وغهدلنا برنامج آد وقيمة بدن إسنا أو أن رنتي جعلها إن بدن أو دادكا سنين تا أهل وقيرك أي كفا إذي سندوران أما أي عبراء النقون دونتا وانا تسالق روح بدن وانا ارن قيمة بدن وقفل با او مؤمن اهل الربا انو كيقب قاتو انتا او اوودو هدي او عقلي كودر سنكرو اي هدي او مال كيسا كودر سنكرو اي هدي او فكر سليم اه كودر سنكرا انتا با برنامج كوحا او كساب سنيا هاي هاي ادرونتي او استاكتاي ان اي دادكا ديسايبل كا اما دادكا حبنوهو دو او سندما استرنين اي صوماليات ان وحلو قبتو او مركا ايغا لو استاغو او مركا لو سمي اسبيتالو حرون لو حراني لو سميو ايي هيئدني غراتاي هيئدن waxaa magacde lo marka la soo gaabiyo lo yaqaana SDDP oo laga soo gaabiyo Somali Development Disabled and Program oo ah hay'adda in horumarinta dadka xubnahoodu u san dhameystirneen horumarintooda ama barnaamijkaas hay'adda sida ayaa laga soo gaabiyay een waxa ay qabatay waxyaabo far badan insha Allah ta'ala oo waxa aad ka daawan doontaan een barnaamij soo socda laakiin intaanan barnaamijku u gudin aan u gudagalin waxa maanta barnaamijka gala qayb qaadanaya shaqo limida culimada Soomaaliyeed waa Sheikh Ibrahim Muuse oo isagu horteeda fadhiyay Sheikh Ibrahim fadlan salaam Ibrahim barakallahu feek jazakallahu khair een waan mahadsantahay jazakumullahu khair assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh een ikhwati al'izza fi kulli makan ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwii khayrka isu taaga taasoo ilaahay u leeyahay wasaaricu ilaa maghfiratin min rabbikum wa rahmatin ayad kale u leeyahay wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun ilaahay wuxuu leeyahay ayad kale alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ayadaas markii aan feerino waxaa lagu bilaabay aqoonta oo asaaskii ah yaani qofka meesha islaamku uu ka soo galayo islaamka waxaa lagu xigsiyay cibaadadii oo salaadii ah sheyga saddexaad ee lagu xigsiyay waxa weeye wa mimma razaqnaahum yunfiqoon dadka muuminiinta markii ay labadii ugu horeeyay oo ah tawxiidkii iyo cibaadadii waxaa lagu xigsiyay wa mimma razaqnaahum yunfiqoon taa waxaan ka fahmaynaa fadliga ay leedahay sadaqadu. Sadaqadu si caam ah fadli ayay u leedahay si kastaba ha lagu bixiyo. Laakiin darajaad ayay si kala leedahay oo si kala fadl badanaysaa. Darajaadku waxa weeye ayad waxay inoo sheegaysaa مثل الذين ينفقون في سبيل الله كمثال حبة أنبت السبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء ayadaas ayaa inoo sheegaysa waxaa jirtay inuu nin muhsina waqti hore oo waqtigii maaragtay uu bixiyay sadaqaan bixinaya habeen maanta sadaqaan la baxay ayuuri nin marka wuxuu ahaa maal haysto oo taajira sadaqadii uu bixiyay marka waxa habeen marka wuxuu ku dhacday gacan qof tuuga
dadkii waagii uu bariyay waxaa la yiri marka qofka tuuga ayuu sadaqadii siiyay waa lagu sheekay subaxii habeenkii dambe wuxuu is yidhi sadaqadii meeshii loogu talagalay waan bixinayaa wuu niyooday waxay ku dhacday qof yacni xumaan ka shaqaysa oo jirkeeda galata ayay ku dhacday subaxiiba waxaa la yidhi sadaqadii si uu bixiyay caawana qofkaas uu siiyey habeenkii dambe ayaa wuxuu yidhi alleelaha waa inaad meeshii la rabay caawa ay ku dhacdo isagu niyadiisaas ahayd oo qof miskiin ah oo u baahan waa inaad siiso qof taajir ayay gacantiisa ku dhacday markaas waxaa la sheegay halayna wuxuu bixiyay baa la yidhi taajir marka sadaqadiisii markaasuu yidhi subxaanallah tuug iyo qof jirkeeda gadata iyo taajir meeshii uu rabay dad mudan oo masaakiin oo gaajaysan inuu siiyo waxaa lagu yidhi sadaqadaadii way asaxday ha ka welwelin tuugu waxaa dhici karta inuu ka dhowrsoodo waxa uu xadayo qofkan jirkeeda gadanaysa inay ka dhowrsooto oo ay iska bedayso oo xumaanta ay kaga baxdo qofka taajirkee inuu dareemo uu is yidhaahdo sida adiga lagu siiya dad bixi marka kama khasaarin ayaa la yidhi way ku asaxday sadaqadii si caamka ahayd markii loo bixiyo sidaasay leedahay fadligeeda laakiin ayaddu waxay noo sheegay mathalu ladiina yunfiquuna fii sabiilillah waxaa la yidhi sayidina yacni radia allaahu canhu cabdiraxmaan ibnu coof ayaa ilaahay wuxuu siiyey maal maalkana wuxuu ugu talagalay yacni sida uu ilaahay doonaya yuu u samayn jiray maalin maalmaha ka mid a ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu iclaaniyey sadaqa yaa la baxaya oo jannada helaya marka jeish ayaa baxayay marka jeishka ayaa maal gelinaya waa jeish xoog badan oo muslimiinta ahayo yacni umada daafacayay marka wix alla wixii jeishka ku baxay yaa bixinaya buu yidhi oo jannada loogu bedelaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yuu iclaaniyey nin asxaabtii ka mid ahayd oo miskiin ahaa ayaa wuxuu yidhi waxaa hadalkii nabiga ka mid ah ittaqu naara walow bishiqi tamra naarta iskaga ilaaliya waxaad isaga dhigtaan xitaa waxa la yidhaa bishiqi tamra yacnii jeex timir dhinaceed ka dhigta xitaa iska ilaaliya sadaqa un la baxa wax kastaba aad ka gaashaanta naartii haddii xitaa yacnii jeex timireed waa wax yar yacni naartii inay idinka celiso nin baa marka wuxuu soo qaaday gacan yacnii ama dhuub mugii oo ah yacni gacan inta lagu qaado oo timir ayuu helay wax kale uu waayey intiibuu kusoo qaaday gacantiisu kusoo qaaday markaasuu nabigii hor dhigay nabigii calayhi salaatu wasalaam ma dhihin maxaad waxaan kada ay yar tahay maad soo badisid maxaad u keentay ilaahay khayraa ku siiyey buuhi wuu duceeyey munaafiqiintii masaajidka fadhida ayaa arkayay oo waxay yidhaahdeen ninkani muxuu tarayaa jeish dhan ayaa la ilaalinayaa in la maalgeliyo marka muxuu sadaqadiisu ay taraysaayo timir uu kusoo qaaday maxay tari waxaa ma tarayso waxaa isla markii yimid cabdiraxmaan ibnu coof oo ilaahay maal siiyey muxuu yacni waxaa la yidhi jaraar waxaa la yidhaha dheri buuxa oo dahab iyo fildo iyo lacag ka buuxda ayuu keenay markaasuu nabiga hortiisa dejiyey ku dejiyey yacni waa ashuun buuxa oo dhan oo dahab ka buuxdo kiina marka munaafiqiintii waxay yidhaahdeen wuxuu u dhigayaa inuu maa yuriidu ilaa riyaa-an wa sumca baa la yidhi waxaas wuxuu le dadku istusaya hallow arko waa sidaas kii horena maxay yidhaahdeen sadaqadiisa ilaahay muxuu ka rabaa yacni wax lagu soo qaaday gacan wax looma baahna kanna saasay yidhaahdeen ilaahay markaas soo dejiyay alladiina yalmizuuna almutawiciina alladiina yalmizuuna almutawiciina alladiina yalmizuuna almutawiciina fi sadaqaati waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum walahum cadaabun aliim ayadu sida ahayd kuwii yacni muminiinta ku jeesjeesaya iyagoon wax kale heli karin wixii ay gacantooda ku heleen yacni iyo kuwii maaragtaayay waxa badan helena saasay yidhaahdeen kuwaas marka waxaa la yidhi way ku jeesjeesayaan muminiintii cadaab ayay leeyihiin cabdiraxmaan ibnu coof marka sadaqada ilaahay markuu bixinayo waxaa ka mid a maalin maalmaha ka mid ahayd ayaa wuxuu dadkiibaa waxaa dhacday abaar ayaa dhacday qaxdi baa dhacay madiina waxaa ka dhacay gaajaa loo dhintay markaasaa waxaa soo galay maalkiisii 700 oo awr
todoba boqol oo rati ayaa shaam ka soo gashay wax la cunaana la laayahay aam qaxdi baad todoba boqol way buuxaan maxay wadaan saliid iyo bur iyo waxa la wixii loo baahnaa iyo dhar ayay wadaan shaam bay ka yimaadeen madiina soo galeen magaaladii baa isla gariirtay yacni todoba boqol awr meel soo gashay markaasaa la isu soo baxay waxaa la yidhi qaafilaa soo gashay ka nin waliba dadkii tujaarta ahay madiina ayaa tegay ay ka hor tageen waxay sameeyeen inay nin waliba uu gato awrtaasi waxay wato sii gato ayuu doonayaa intuu ka iibsado inuu kasii baayac mushtara tujaartii oo dhan baa soo baxay markaasaa waxay yidhaahdeen way isa soo urursadeen waxaa la yidhi wuxuu u baahan yahay todobada boqol waxay wato midkiiba mid baanu saarnay dirhamkiiba dirham baan ugu bedelayna laban laab markaasuu yidhi may kordhinaysaan markaasay yidhaahdeen haa halkii dirhamba laba dirham baan kugu bedelaynaa ayay yidhaahdeen ma isii kordhinaysaan buu yidhi halkii dirhamba saddex ayaan ku laablaabaynaa oon kuu kordhinaynaa markaasuu yidhi ma wax ka badan baan haystaa maxaa la yidhi wax ka badan ma haysataa annagu tujaartii madiinaan nahay wax kale oo naga yaqaana ma jira suuqa intaa wax kaaga badin karaa ma jira ayaa leh intaa wax idinka badan iga badinaya ayaan idin sheegayaa buu yidhi waxaan ka helay buu yidhi fowqa sabca samaawaatin ayaan ka helay buu yidhi in la ilaa laabayo todoba boqol iyo wixii ka badan aayaddii marka ayaa u akhriyey mathalu aladiina yunfiquuna fii sabiili illaahi ka mathali xabatin ambata sabca sanaabila marka baahidu markii loo baahan yahay baa intaasaan lasii laablaabay marka hadda waxaa laynoo sheegayaa dad soomaali oo dhan dhibaataa ka jirta gaajaa ka jirta dad marka curyaaniina oon socon karin maxaad u malaynaysaan baahidooda kuwaa waxaad bixisa waxaa weeye kuwaa cabdiraxmaan ibnu cof uu sheegay oo yacni sabca yacni yacni markii niyad fiicanaad ku bixiso insha allah qof waliba uu ku bixinayaa ilaahay wuxuu ku labanlaabayaa toban laga bilaabo ilaa todoba boqol ilaa maa laa nihaaya marka ajrigu waxa weeye waa la iibsadaa nabigu maadaama uu naarti kaga dhowrsana walow bishiqi tamrin yacni qofkii ilaahay wax siiya inuu dadkaas disablka ah oo gaajaysan dhinac walba soomaali oo dhan waa gaajaysan tahay way dhibaataysan tahay waxay isugu darmatay abaaro iyo col iyo dhibaato dhan haddana iyagiina waa waxa mucawaqiin wey waa disable marka kuwaa ilaahay wuu idin labanlaabayaa qisooyinka uu islaamku marka inoo sheegayaa sadaqaadka way badan tahay qiso kale waxaa jirta oo dhacday baa la yidhi sayiduna cali radiallahu canhu iyo xaaskiisii bintu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam faatima waxaa dhacdaa la yidhi waxaa xanuunsaday xasan iyo xuseen rayxaanatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam shabaabu ahluljanna waa xasan iyo xuseen waa aalubeydkii faadumo rasuul wiilkeedii wiilasheedii weeyaan iyo cali labadiiba way xanuunsadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa soo booqday baa layidhi waxaa la socdaa layidhi nabiga cumar iyo abuubakar ayaa la soo booqday ihtimaamkii uu marka nabigu siinaya jacaylkii uu siinaya markay arkeen iyagiina marka way wiilasha xanuunsanaya way ka walbahaareen ka xanuunsadeen cumar baa wuxuu yidhi yaa aba xasan cali buu la hadlayaa haddaad nadarto in ilaahay caafiyo ma nadraysaa buu yidhi ilaahay inuu caafiyo markaasu yidhi nacam waan nadrayaa saddex maalmood ayaan soomayaa shukran lillaahi ilaahay yacni caafimaad haddii ilaahay caafiyo labada wiil saddexda maalmood ayaan soomayaa maxay tiri marka faatima rasuul sala allahu calayhi wasalam anna waan soomayaa saddex maalmood labadaa wiil iyo faatima rasuul iyo cali weeyaan maxaa joogta gabar jaariyadaho u shaqaysa ayaa marka gabadhiina waxay tiri waan soomaya qoyskiioo dhan maxaa la yidhi waan soomayna marka labadii wiil aabihii hooyadii gabadhii khaadimadaas shantoodaa way shantu waan soomaynaa baa la yidhi bas way soomeen maalintii u horreysay markii ay soomeen ayaa wax gurigooda yaallaa ma jiro waxba ma yaallo laakiin maxay leeyihiin iimaan baa ka buuxaa iimaanku hadduu buuxo yacni maal lagama fikirayo maalkay ka fikirayaan waxa weye wax gacantooda soo gasho oo isdhaafiyaanu iimaanku hadduu buuxo marka iimaanka kayd u ah iimaankiibaa kayd u ah uu buuxa
marka way soomeen maxaan ku afureynaa ba taala waxa loo yaala guriga ma jiro sayidina ali radiyallahu anhu ayaa marka wuxuu tagay jaar yahudiya ay leeyihiin wadariskoodi marka uu tagay ninka marka yahudiga wuxuu gadaa shamcoon ba leeyda wuxuu gadaa u ka baa mushtara burka iyo qudniga ba leeyda marka dadku waxay ka soo qaataan qudniga waxa la sameeyaa mar laga sameeynaa marka qasli waxa la yiraahdo la sameeyaa mar laga sameeynaa markaas uu u tagayo markaas wuxuu yiri waxa yaa la ma jiro laakiin wuxuu yiri xog baan waxa aanan xog ku shaqeyno waxaan ku afurna saanu helo wuxuu yiri marka waxaan ka rabaa 3 saac ayaan ka rabaa oo bur ah waxaan kaaga gatamahayo oo lacag uu siiyamahayo laakiin maxaan ku sameeynaa waxaad ii dhiibtaa intii qiimahooda oo dhar oo lagu sameeyo qasli lagu sameeyo dhar lagu tolo xaaskayga ayaan u dhiibayaa oo binti rasuulillah sallallahu alayhi wa sallam marka binti rasuulillah ayaan u dhiibayaa buu yiri marka waxaan dhahayaa buu yiri iyadu ha sameeyso saddexii ayuu yiri marka uu ka soo qaaday intii saddexii shay la sameeynaayay intoodii oo saddex bur ayuu saac u bur ayuu ka keenay marka wuxuu yiri ninka yahuudiga ayaa na soo siiyay wuxuu rabaa inaan saaciiba hal mar oo hoosaas wax loogu talagay aanu sameyno maqsaday kula tahay waan okay bay tiri waan sameynayaa bas saacii horeeyay ayay marka sameysay uu u geeyay iyaduna marka waxaa la sameeyay waa la qooshay waa la cajinkii baa la sameeyay bur baa laga dhigay rootigii baa laga sameeyay shan rooti ayaa laga sameeyay oo ma shan qof bay ahay inay ku afuraan waxaa lagu afurayaa rootiga iyo biyaha waa la sameeyaa markii uu wax walba Sayid Cali diyaariyey oo Faadumana ay wax walba ay diyaarisay maghribkii waa soo galay la afuray salaadii ayuu tagay masjidkii nabiga uu la soo tukaday markaasuu soo noqday si guriga u afuro markuu soo tukaday gurigooduna u dhowaa oo nabiga masaajid ku dhigay markuu la soo tukaday maghribkii jamaacadii rasuulku soo dhaawatay kada ayuu soo orday markii wuxuu afur gurigii ku wuxuu ka saddexdii khubzi oo la soo diyaariyey oo miiska saaran ayuu u yimid miiskii waa soo fariisay waa shan qof shan tubo soo manaaya caruurtiina ilaahay baa waba caafiyo maalintiiba markiiba ilaahay saddexdii labadii wiilba waa caafiyo iyagii ma waba waxay waan soomeynaa iyagu xanuunsan waba caafimaadeen khubzigii u horreysay markuu qaaday waxa soo garaacay miskiin albaabka markaa wuxuu yidhi ahlu bayti rasuulillaahi yow waxaan ahay buu yidhi miskiin wuxuu cuna haneysto ilaahay siduu idiin siiyo gurigii jannada idiin geliyo isiiya buu waxaan cuno gacantii u rabeen cuna ugu daaya uu dhigay shantii kalena waa loogu daray miskiinkii baa la siiyay wixii loogu talagalay in lagu afuro lagu afuro waxaa lagu afuray wax lagu afuro ma jiro biyaa la cabay waa la soomay soonkiina waaba la soomay waxaa lagi nadir bu waa la soo lama dayn karo waa waajib ayib biyihii baa la soomay gaajo ayaa maalintii dambe sidii oo kale ayaa wuxuu saacii labaad ayaa la sameeyey isla sidii baa dhacday uu soo tukaday markuu bilaabay waxaa yimid qof agoona albaabka soo garaca isku soo aadiyo waaba markii saaba uu u bilaabay waayo markuu Sayidina Cali bilaabay iyo inta kalena bilaabayaan markaa su-aal dhigay intiiba waa la siiyay shantii qubsiga ahayd agoonkii baa la siiyay waa nadir waa la soomayaa haddana waa gaajo iyo oon biyihii baa la cabay sii baa lagu soo maalintii dambe iyadoo xaaladu ku adag tahay kii u dambeeyey baa la sameeyey sidii buu soo tukaday nafsi lwaqti markii saa u bilaabay albaabka waxaa soo garacay nin layidhi casiir nin lasoo qafaashay oo gaaladu intay qafaalateen markaas markaa wuxuu yidhi dadkii gaaladaha ayaa soo qafaashay waa xidxideen cuntana ima ayna siinin ahlu rasuulillaahi waxadaysaan siiya shantiiba waa la siiyay mar saddexaad markaas sidaas markay dhacday ayaa waxaa nabiga calayhi salaam waxaa soo baxay Cali iyo labadii wiil nabigii bay soo aadeen waxaa arkeen nabigiiba arkay siday u gaajaysan yihiin
حسن يا حسين يا رفاد كان مقطع كاشدة كان مقطع ويوم مركا سير بلنا كان فاضل ما نتكي النبي عليه الصلاة والسلام صور على ليدي مركا فاضل ما لوت في أو كيف بكر الله كاشدة درتت ساو شفتها النبي مركا وحال ليدي ساسو ضمي مركا سا يعني وحول أهل البيت وحول لمن يان كاشا يو لمن يان إسلام مركي با إسقي أو قبر ليساسا وحاسود دجال ليدي ملك الجبريل مركا وحاسود دكتي ويدعمون الدعامة على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما ندعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء يعني صدح سيقوذين يعني محيلة إنما ندعمكم لوجه الله يعني وحأنو إذن كرمنا مجره لا نريد ويدعمون الدعامة على حبه وهي قاجعوا لمن ويجعلها يعني إنا عنان وحقبهنا مجره وحيلا إنما ندعوكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكر أبالي أدوني ذكدوني مجل وحن مكدو ذي المجل مركا يعني دوتك اسم حي كريا وحن كوضنا صدقاتوا معنا هاي الله هاي والله بحي أدوتك بحن الله هرمريو أي فهمين جزاك الله خير إن شيخ إبراهيم موسى إن الحمد لله رب العالمين ورا ليال مهمة دمان أنك هاد إن أن العق إن أن أرو النقاب كتاب رعات كأن ماش أصفر يسنة لكن واحد تهي إن مدول بأن جمد ده إن وقعت مسؤولية ده ورا لها مسلمين تأه كران مجتمع عنا سوماليد أمان تكام إذا دوت كأدون كقولي بتون دوت كقدر أن لقوت المامي كرا ها تكو ديسابل كأكوان ده الله إن كون دجا الله إن إنتو دن كان إلهي عفمات كسيه كان إلهي نورش سيه إنه أفكره دوت كأن جم قن أول الله إنه معنيه دون أن هين إلا إسكو تاجر قبيل أما أورر أما كوح إلا إسكو تاجر كلمة أهلا إله إلا الله محمد رسول الله إله نوحو الله ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون كواس أياه كوا ليباني أنك مركا أديغا يعنيغا يا شيخ إذا ما ننتنا داوني زينات كمي تهرجيننا كلب كان رده ونسكسو نقوننا إن شاء الله تعالى وبارك الله فيكم. Tan iyo markii dhawaantan la dhagax dhigay xarun lagu xanaaneeyo naafada ku dhaqan gobolada dhexe Soomaaliya sida amoolayaasha kuwa gacmaha la iyo kuwa lugaha la oo aan iyagu waxba qabsan karin una baahan in la xanaaneeyo ayaa waxa ay si soo taraya baaqyada ka soo baxaya wax garadka ku dhaqan gobolada dhexe sida ugaasiyada nabadoonada oo dhaqameedyada baaqaasi ay u dirayaan jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibadiisa ayna ku doonayaan sidii qayb weyn uga qaadan lahaayeen dhismaha xaruntani oo hooy u noqon doonta curyaaminta ku dhaqan gobolada dhexe oo aan helin iyagu wax daryeel ah kadib burburkii dawladdi dhexe Soomaaliya. Injineer Cismaan oo ah injineerka dhisaya xaruntani oo aynu kula kulanay halka uu ka socdo dhismaha ayaa waxa uu ka warbixiyay inta boos ee uu ka kooban yahay dhulkani iyo qarashka ku baxaya dhismaha. Dhulka kan wuxuu ka kooban yahay leh iyo toban floor ama leh iyo toban boos sida aad u kala garanaysaan. Cabir ahaan marka la isku soo xiriyo waa 6400 oo mitir. Dhismahan horta wuxuu ka kooban yahay hospital oo meel caafimaad oo duwa biyaana ah, qeyb xanaanada caruurta ah, iskuul 15 galaas iyo 2 ofis ah, meel lagu seminaar lagu qabto hall seminaar iyo 2 qol. Qarashka ku baxayo 537,000 oo dollar dhibic 75. Hospitalka marka ugu horeeya aan ka soo qaado wuxuu ka kooban yahay 53 qolood maalintiirkiisa hoos biyaanada koowaad iyo tan labaad. Meesha xanaanada caruurta waxay ka kooban tahay 6 qol oo 2 ofis tahay. Hangarkii lagu siinayo caruurta raashinka, kitchenkii iyo storkii. Iskuulka wuxuu ka kooban yahay 15 qol, 2 ofis iyo 6 suuli iyo 4 qol oo ka soo horjeedo qaybtii labaad oo iskuulka ah. Intaa waxaa dheer hoolkii seminaarka oo asagana ka kooban, cabirkiisu uu ka kooban yahay 15, 2 qolo oo loogu talagalay qolada seminaarka markii arin uu isku yimaado inay shirar gooni ay ku soo qaataan iyo derbigii wareegiisa intaa lahay. Nabadoon Warsame Sabriye Qarafaan oo ka mid ah waxgaradkii ka hadla goobta dhismuhu ka socday ayaa waxa uu ka codsaday ciddii gacan ka geysan karta dhismahan inay gacan weyn ka geysato.
waxaan idin ka codsanaynaa dhismihii baa socda dadka curyaamiinta oo ilaahay xaggiina u baahan islaamkana u baahan loo dhisayey ayadii aan dhex taagannahay waxaan idin ka codsanaynaa ama jaaliid ha ahaato ama dad kale ha ahaato dadka muslimka oo wax sadaqaysanaya dadkaa inay u kaalmeeyaan dhismaha ka soo qayb galaan dhismihii aan dhex taagannahay wuu socdaa hal mitir ayaa hadda dhisan oo dhisan oo isku wareega waxaan idin ka codsanaynaa dadkaas inaad usoo kaalmaydaan annaguna dadkii la joogayo indhaha ku hayay oo dhibaatadooda iyo arkayo odayaalka ahay oo nabadoonnada aynahay intaasaan idinka codsanaynaa wabillaahi towfiiq. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay nabadoon daahir xaashi cismaan waxa uuna ugu baaqay jaaliyadda ku dhaqan dalka dibaddiisa inay taakuleeyaan walaalahooda dhibaatay. waxaan idinka codsanaynaa haayadaha adduunka islaamka oo u tabarucaadahaya islaamka iyo jaariyadaha bannaanka jira dadkii cuuryaameynta ahaa oo la yidhi haloo dhiso guryo lagu xanaaleeyo waxaan dhex taagannahay kabti lagu xandhaaleynay. waxaan idinka codsanaynaa siba sidii u fudud, siba sidii u degdega, siba sidii u fiican inaad ugu tabarucdaan, u kaalmaydaan, u timaadaan, aragtaan ninka la yidhaa wax ka qabataan. axmed afduub kaynaan oo ka mid ah curyaamiinta xaruntan loo dhisayo ayaa waxa uu ka codsaday jaaliyadaha ku dhaqan gudaha dalka iyo weliba dibadda inay wax u qabtaan maadaama aysan xoogooda ku shaqaysan. walaalayaalkayagana kuwa baalkayagana isoo booqanaya iyo kuwa bannaanka jooga intaba waxaan ka codsanayaa baalkayagana inay igu kugu sii ay xoogoodana sadaqaystaan, hantidoodana sadaqaystaan, sadaqadu hadba siibana baalkayagana ugu suurtageli karto ay usoo sadaqaystaan. waxaan ugu baaqayna waalkayagana dadkaas walaalayaana waalkayagana xaruntaasna waalkayagana hadda naloo magacaabay in waalkayagana sida ugu dhaqsiyaha badan waalkayagana naloogu dhammaystiro wixii waalkayagana naloogu qaba karana sida ugu dhaqsiyaha badan waalkayagana loo soo gaarsiiyaana. ugu dambeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugaas xasan ugaas maxamed ugaas nuur waxa uuna codsaday in dadkan wax loo qabto maadaama ay yihiin dadka mudan in wax loo qabto. biyo dadka curyaameynta oo waddankan ku nool oo ama dhagahala ama lugahala ama iska maaragtay dhibaataysan oo aan awooddoodii lixaadkooda ku shaqaysan karin ayaan waxaan ka codsanayaa jaariyaha dibadda walaalaha jira inay maaragtay xarunta laga aasaasay guraceel oo la bilaabay dhismaheedii inay soo dardejiyaan oo dadkaas masaakiinta inay usoo dadejiyaan iyagoo ilaahay xaggiisna wax uga raadsanaya iyagana walaalaha wax ugu qabana iyaguna aakhira ku noolaanayaan. alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. walaalaha sharafta lahow, ilaah baa mahad iska leh oo annagana siiyey nimco walba aanaan haysano oo ay ugu weyn tahay nimcada islaamnimada. ilaahay baan ugu mahadinaynaa xaalad walbaynu ku sugannahay, dadka innaga nala mid ah iyagana adduunka ku dhibtoon ee walaalaheena muslimiinta ahayna waxaan rabbi u weydinaynaa inuu arrinkooda u fududeeyo. maanta waxaa barnaamijka ila qayb qaadanayay sheekh ibraahim, waxaan idinla socodsiinayaa aniga. waxaa barnaamijka fududeysay london express xawilaada. walaalayaal, muhiimadda barnaamijkani waxa uu yahay in qof walba oo muslima uu ka qayb qaato sida dadkan disablka ee xubnahoodu aysan dhimaystirnayn ee nolosha ilaah uu ku imtixaanay, si iyaga loo eega iimaankooda annagana loo fiiriya waxa aan ilaahna sii waxa aan ka bixinayno ayaan ugu talagalnay inaan idiin soo bandhignay inana ka faa'iidaystaan. hay-addan SDDP waxay leedahay waxay rabtaa inay lala iibiyo dhul weyn oo markaa ku yaala gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Gurceel, dhulkaas oo dadkan tiradooda lagu qiyaasay ilaa 1,000 qof la rabay in isbitaallo iyo iskuullo iyo meel lagu xanaaneeyo iyaga si loogu sameeyo, bal inay dareemaan nolosha inay garab leeyihiin. telefishinkan Somali Channel wuxuu mar walba u taagan yahay inuu caawiyo qof walba oo Soomaaliyeed inta uu awoodo iyo meel walba oo uu ka joogo dhulka dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. taas ayaana ah mas-uuliyadda qof walba oo muslim ah laga rabo. telefishinka ma shaqayn karo ilaa qof walba oo mu'min ah isagana mas-uuliyadda loo soo bandhigay ilaa uu qaybtiisa ka qaato. waxaynu u furaynaa dadweynaha sharafta leh qadka taleefanka, insha allahu tacaala qof walba oo raba inuu su-aal weydiiyo fadliga sadaqada ama meesha sida uu caawin karo dadkan iyo wixii lamid ah. laakiin annaga hadda uma fadhina halkan inaan tabrucaad aruurino ama qofka waxa uu weydiinayo noo sheego si aan tirikoob u helno. ma ahan barnaamijyadii tabrucaadka oo kale, laakiin waan bandhig, bal si aan u wada dareenno nimcada uu rabbina siiyey iyo si dad innaga nala mid ah imtixaan adduunka loogu geliyo, annagana la raba inaan ilaah ugu shukrino nimcad wal nimco walba iyo xaalad walba aan ku jirno. haddii marka uu jiro qad qof ku jira qadka taleefanka, waan soo dhaweynaynaa insha allahu tacaala.
waxaan soo kal rajaynaynaa hadii waqtigu noo saamaxo inuu nagala qayb gali doono barnaamijka. Mid ka mid ah walaalaha dadkan u istaageen ee caawiyaan qadka taleefanka inuu nagala qayb gali doono waa nabadoon Yasiin Xaashi Ugaas. Insha Allah tacala hadii waqtigu noo saamaxo, runtii waqtigiiba aad noo yar oo waqtigii barnaamijka loogu talagalay oo kali ah. Hadii marka uu jiro qof nagala qayb qaadanaya oo qadka taleefanka ku jiro, insha Allah tacala waan soo dhaweynaynaa hadii uu yahay dhiirigelin uu dadku u jeedinayo, hadii uu tala soo jeedinayo insha Allah tacala, hadii qaab kale oo habboon dadka lagu saacido ama lagu caawiyo soo bandhigay insha Allah tacala. Sidaad ogtiin, barnaamijka Nuurul Islaam waxa uu taagan yahay inuu maartay wax walba oo dadka ay ku cibro qaadan karaan ama wax walba Rabbi noo dhaweynayo oo xusuusta Rabbi nagu qalbigeena ku dhaweynaysa inuu soo bandhigo insha Allahu tacaala. Sheikh Ibrahim, hadii aan mar kale kugu soo noqdo, runtii aad baad uga hadashay fadliga ay sadaqada leedahay iyo wanaagga lagu gaarayo, gaar ahaan mujtamacena xilligan aad bay runtii ugu baahan yihiin inay isu gargaaraan si dhibka iyo culeyska dad qaar ama dad runtii qof ba qof baa ka liito dadka kuwooda ugu liita si culeyska loogala qayb qaato si looga fududeeyo. Iyaga dadka muxsiniinta ee wax bixiya, muxsin ilaah waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dadka uu Rabbi jecelya, waayo ilaah waxa uu leeyahay wallaahu yuxibu lmuxsiniin, in allaha yuxibu lmuxsiniin, intaba Rabbi ayaa leh. Oo marka labadaa maga intaa qaabi inuu jecelya Rabbi ayaa muxsiniinta u sheegay. Sidee qofka marka markuu wax bixinayo naftiisa ugu fudud marka uu ku tarbiyan karaa inuu wax bixiyo iyadaaba u baahan helitaan iimaanka qofku suuragalna bixiyo, marka sidoo kale qofku tarbiyan karaa naftiisa. Barakallah. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Sadaqadu waxa inoo sheegaya xadiis kale inuu waxa weeye qofku marka sadaqada u fadli badan isaga oo caafimaad qaba oo weliba shaxiix baa la yidhi naftiisu ay leedahay kama bixi karo, waad u baahan tahay waxaan kada. Yacni caafimaad qaba waxa weeyaan maanta hadduu qofku yacni xanuun uuse la yidhaahdo ama waa dhimanaysaa ayuu isleeyahay wixii sadataa ma ah, adigoo caafimaad qaba oo doonaya adduunka inaad ku sii noolaato ood ku sii jirto oo rajo fiican qaba oo wax dhibaati ayna ku haynin inaad maragtaayay aad bixiso, ayaa taasa u fadli badan ayaa layidhi. Qofkiisu waxa weeyaan baale weliba markuu shaxiix uu yahay oo naftiisu ay leedahay kuma dhaafi karaan waxaan kadi, intan adaaba u baahan maad guriga ku dhisatid, maad baabuur ku gadatid, maad wax ku mataajir ku noqotid, naftu saasay ku leedahay. Ashaydaanu yuciddukum alfaqra, waa ki aayadda qur-aanka ahayd. Shaydaanku wuxuu leeyay waradad waxaan kasa adigiiba waa gaajoonay oo dhibaato ku dhacaya, ilaahayna maxaa lalaka janno iyo khayraad ayuu markaa idin ballan qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay qofku inuu horta laba shay inuu ogaado, ilaahay inaad horta ku xamdida, ilaahay waxaan ku siiyey oo caafimaadka siiyey oo waxaad bixisa waa nicmo, nicmatu rabbi inaad ku xamdida, alxamdulillah. Nicmadaas ilaahay wuxuu kaa mudan yahay shukri. Nicmada ogleh shukriyeedu waxaa kamid a ilaahay siduu ugu talagalay maalkan kada, inaad zakadii ka bixiso, inaad sadaqadii ka bixiso, inaad dadkii dhibaata inaad ka xusuusato. La in shakartum ilaahay waa kila aziidannakum. Marka nicmada shukriyeedu waxa weeye inaad maaragta ilaahay maalku ku siiyey inaad ka bixiso. Ya ayadi waa kii ahayd masaakiinta alladiina, yani ayadu waxa weeye alladiina hum yastaghfir wa fi amwaalihim xaqun lissaa'ili walmaxruum. Kii nicmada ilaahay ka hoojiyeen waxba haysanin, maalkoodana qayb ayay ku leeyihiin. Maadkan waa inaad ogaataa dadkaas aan waxba haysanayn waxba haysan adiga ilaahay inuuna idin kala jeclayn. Sheikh Ibrahim, oo taleefano badan baa nagu jiro, marka aayadda kamaana kala goyn, ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeya cilmigaaga, ilaahay mid naafica kaaga dhigo waqtigaagana, allah ku barakeeya aad runtii barnaamijka siisay. Qadka taleefankan insha allah u gudbeynaa. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Qadka wuu go'a insha allahu tacaala. Marka qadadka taleefanadan siineynaa waqtiga oo runtii iska gabagaba ah, hadii uu marka qof kale jira isagana oo ka qayb qaadanaya insha allahu tacaala, injineerkan inuu gacanta fududeyan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum. Halo. Ha walaal. Waalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo nabad maa? Alxamdulillah. Walaal, magacaaga ii sheeg. Ha walaal, may wax kale maahane, waxaan rabay waxaan usoo wacay muxuu ahaa mar dhaweyd waxaad idaacadda kasoo dayteen nin dhalinyaro oo xanuunsan oo afka buro uga soo baxday, marka shaashadda kuma idin reebin contactigiisi, seenoo la xiriiri karnaa? Ma haysaan wax xiriira. Marka hadda barnaamijkan ka baxno waxaad soo wacday isla numberka aad soo wacday insha allahu tacaala. Waa mahadsanta walaale. Adaa mudan, barakallahu fiik. Waayahay, sidoo kale qof walba oo rabo walaalka inuu la xiriiro oo uu caawiyo, ilaahay baa caawinaya isagana hala xiriiro
ومركا قابكا أن يقفل بأمو مسلمة أي مسؤولين نغا سارانتا هاي سيئو ربي سبحانه وتعالى جعال دحدين سوليغو رنتي وحول بأ أن رادينا أدونكا مقارينو إلا جعالك الله سبحانه وتعالى oo aan ku gaarino raali ahaanshaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala ee jannadiisa qadka xigaan ugu gudbeynaa insha Allah ta'ala an salaamu alaykum salaamu alaykum alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakatuh walaal magacaagii sheegay meesha naga soo wacday an waan ka xunnahay qadkaas uu go'ay marka qofka markuu soo waca insha Allah ta'ala salaanta kadib magaciisa ay meesha naga soo cabalsi ha dhawaad aan u baahanno inaan faafayna ma isaga sha wax subhanahu wa ta'ala dib ugu soo noqono si ay noogu sahlanaato marka qofka ama xiska oran kara de hooyada ummu hebel ama hooyo Soomaaliyeed ee san waxba dhalin ama gabar Soomaaliyeed saaso kale insha Allah ta'ala qadka xigaan u gudbeena aan waayahay marka walaalyaal barnaamijadan oo kale anaga ay muhiim noo tahay nafteena ay muhiim u tahay waayo wax Ilaahay subhanahu wa ta'ala raali gelinayo dadka marka is caawiyaan oo iyaga isku duubnaadaan waxay helayaan raali ahaanshaha Ilaahay subhanahu wa ta'ala marka taas ayayna tahay muhiimada aan u soo bandhigayna barnaamijkan iyo barnaamij walba oo la mid ah waanu soo bandhigayna insha Allah ta'ala waayo Ilaahay isaga ayaa dadkan abuuray muxsiniinta Ilaahay ayaa abuuray inta war Rabbi ayaa abuuray marka dhexdoodana waxaa jira dad uu Ilaahay ugu yeeray inay yihiin kuwa qeyrka ugu yareeya dadka xumaantana ka reebaya kuwaas ayaa ah buu leeyahay Rabbi kuwa wanaaga gaaray runtii wanaagsanayaasha ah haddaba marka barnaamijka aan soo bandhignay iyo mashruucan ay wado SDDP qofka raba inuu qayb ka noqdo waxa uu kala xiriiri karaa shaashada account number-ka ku qoran shaashada iyo telefoon number-ka ka qoro xitaa dad kooxad u bandhigi karta asxaabtaada ah u sheeg inay hay'adan jirto inaad caawisaan ama adiga aad rabto xitaa inaad meesha tagto dadkaas qof ahaan u caawi ama qof walba oo muslim ah oo Soomaaliyeed inaad caawiso isku day oo dhibtoon haddaa rabto inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyada kugu siiyo nolol qabow oo macaan waayo nolol walba oo adduunyo ku salaysan ma ahan mid macaan oo qabow ilaa nolosha raali ahaanshaha Ilaahay ku salaysan ayaa ah mid qabow ee macaan taas ayaana ah midda aanu dadka mar walba ugu yeerno insha Allahu ta'ala Ilaahay camalkan inagana ka dhiga mid ikhlaas ah oo maartay oo ka maqan yahay wax walba oo camalada buriya si marka anagana aan u gaarno waxaan Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ka rajaynino hadii marka uu jiro qad kale waan u gudbeynaa insha Allahu ta'ala hadii uu soo jirina waxaan u noqonayaa Sheikh Ibrahim oo isagu barnaamijka in runtii si weyn maanta igala qayb qaadanay Sheikh Ibrahim qaar Allah ku siiyo aan runtii dadka Soomaalida ah maanta way iska dhibtoon yihiin marka ma isleedahay marka dadka qaabka noocaan la isu caawiyo oo gargaarka noocaan u yimaado xitaa waxa imanaysa nabada ay dadku u ooman yihiin waayo naxariista Rabbi ayaa soo dagayso meesha dadka isku caawiyaan oo isku gargaaraan qofka dhibtan agoonka qofka lixaadkiisa aanu dhameystirnayn ama midka indhaha aan lahayn mise midka xubin muhiim ah jirkiisa ay ka maqan tahay isleedahay soo wax jirana nacam wuxuu yani xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa inoo sheegay xadiid baa jira uu leeyahay yani dadka muslimiinta si laga rabo inay marka u noolaadaan hadii jeen wuxuu leeyahay afshu salaam salaanta faafiya assalaamu calaykum nabigeli yani qalbi marka maxaa meesha la rabaa qalbi furan baa laga rabaa xadiidkaasi wuxuu leeyahay cuntadana bixiya oo inta gaajaysan cuntasiya qoodiya qoodiya cuntasiya sadaqada bixi macnihi marka maxaa la sheegayaa waxyaalaha mujtamaca isu geynaya ee la rabo mujtamaca islaamka inuu ku noolaado waxa weeye taasoo kale weeye nolosha aasaasiga la rabo in dad isjecel oo iscaawinaya oo isog xadiidka la waa kuwa mathalu lmuminiina fi dawaadihim wa taraaxumihim ka mathali ljasadi lwaaxid إذا اشتكى منه عضو تدعى له سائر الأعضاء بالسهر والحمى كما قال صلى الله عليه وسلم حديث كواكا قفك مؤمنين تاواك رسول كعبر إن يهين هل حبن هو كليا حبن كاسي هدو حانون صدو كث جسد واحد إنو يك مثلا المؤمنين في الدوادهم وحولي مؤمنين توحي يوغي هنبولي في التوادهم اسجعيل كودا يا وتراحمهم سيسوغن حريصانيان يعني وحوي ينبولي كمثل الجسد الواحد وجسم كليه او كليه الله اكبر جسمك صدو حنو صدو حبك حنو مسح حنو انت قال واحد من مرك ساسا الربا دتك الناس مركاد اركتو ان لا اسكو نقض ان لا اسكو نقض الهي و هو كسي او تكو حمديدو
ومانتا هذا واحد بحين كرتوا ضد كذا ركتوا إن إلهي ون صدق النبي يقول حلو حكم كمان كمان نص قاميسه وحصدق هذا لأنه شيء كتوك لأنه حديث كلا النبي يقول كده وين ضد كنا جيران وهذا قف بحنو السنة يو مركات صدق هذا ساس وكلا ضد كاس وكلا أبا هنات بحسه ندوة إن إلهي نقع فينا داوي نخنسان داوي بارك الله فيك وحياك الله الشيخ إبراهيم موسى إلهي سبحانه وتعالى أدينا علمي جاجة وقت جاجة ربي سبحانه وتعالى كبركيه وحن أمهد علينا يا دمان ولا لها برامج كان كقيب قاطي يحي أدى SDDP يدو مركة الله سوى قابي أما لغا سوى قابي Somali Development Disabled and Program أيان أمهد علينا يا دمان إما ملاياشا شقالها تلفشن كان Somali Channel مرور بيساقو أتاقن سوى قد بنتا يا بندقيد دا قيركا يا شاقينا إبراهيم فرسم يقانا دا هورتا إذا فديو وحا برامج كي دلتو عدسيني يا أنيقو مصطفى يوسف علي وبرامج كي نور الإسلام انتا إن كوكول من تلادان تلادان حكتو حانا مالي دي كولي رجلنا عدي ربطا إني كاقب قادتو إن وقرقارتان قدتك هالي حريرتو إن تلايفان نادا يوان برادا شاشادا دي كوكوصو بحي أما أتكا عرقتين أما كوكوصو بحي دون إن شاء الله تعالى انت برامج كبرامج حي برامج كحافظ زي لندن اكسبرس تاني كلان تدم به وحي دي كغه تغيار لا ان شاء الله سبحانه وتعالى وان ويدسنو انو دمان نسيو يمدنيمو خير اسجعال اسلاميمو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه جزاك الله خير بارك الله فيك بارك الله برنامج كان وحافظ زي سي حوالات وشركه حوالات عالميه اي لندن اكسبرس لندن اكسبرس ولا غو مرمان لندن اكسبرس ملوغو يسو آدميغا داتكونا وا كلاد نادي او لله بي كوشا قيسا قرشهو دونا وحا او يهي كدرسو حداد دون تانا اوغاقادو سدح دقيقو ايوحي لامدا شريكة دا حويلاد دا ايلادان اكسبرس لاميهيدو او كويا لاميلا بادن او دونيدا اه وحي شريكة دا هكالي اوغادو وانتا ايلادان اكسبرس يدو لعاقاها غارسينا يسا قوري كستا كوب كستا ايوولي بغيت كوستيسا لادان اكسبرس